تلابوين دول قرير كنو قونا ايا صوماليا ايا جبوتي ايا يسيو ذا جرا وقاد ايا مدحوين بيحي رئيس الوساري ابي يحمد ساعدها فوطا انو قصو هيا ايا دو اسفهم كي لو بدلي دونو حشيس رسمية دولة ايتوبيا ايا نقونا ايسا ودن كي يبوه الرئيي افريا الليحدان سنادود كدب اقوان صدا جمهورية صومالي لان هدبا محاين كو غان كرنا سيد الله ديارينا ايو قرشاها كان انت مدادة اللغة سو شقين اي iyo fuudku qulqul ay samagalada hadii sababa si ay marxaati ugu noqoto isafgarad ka heshiiska loo bedelay iyo danaha waaweyn ay isweydaarsanayaan labada dhinac xirista xuduudaha iyo sababta ay uga jeedaan Soomaaliland iyo Itoobiya ayaa warbixinteena qayb ka noqon doona waxaana aynu ku falqeynaynaa qodobadaasi diblomaasiyada ayaa ah barmadow iyo barcad waxaana ay u muuqdaan talaabooyinka haatan la qaadayo iyo wararka la helayaa laba dhinac oo guul dareystay iyo dhinac guuleystay dhinaca diblomaasiyada ee geeska Afrika iyo adduunka Soomaaliland iyo Itoobiya oo janta isla helay bishii koobaad koodeedii 2024 ayaa heshiiskoodu la kulmay duufaanno siyaasadeed oo ay fufayeen Geelle iyo Xasan Sheekh Maxamuud hase yeeshee dhinacyadu kubay kala qaybsamin degna jala quma siinay waxa ay sii wateen dardargelinta isafgaradkooda iyo sidii ay heshiis rasmi ah ugu bedeli lahaayeen Abiy Ahmed iyo madaxweyne Bihi isafgarad kan oo micno weyn u lahaa labada dhinac dana waaweyn iyo hadafyo muddo dheer loo soo samreeyayna lagu kala bedelanayo ayaa haatan loo madlan yahay in lagu kala saxeexdo bagaalada Addis Ababa oo heshiis rasmi ah loo bedelo hase yeeshee waxa ka horeynaya qodob ay si weyn shacabka reer Soomaaliland ugu dhigtaagayaan taasi oo ah madax bannaanida jamhuuriyadda Soomaaliland inuu taageero mid ka mid ah wadamada ugu awooda badan Afrika Soomaaliland ay dadisiin oo dana badani ay ka dhaxayaan iyo ganacsi dhawaaq ka imanaya saacada kadib magaalada Addis Ababa ee xarunta waddanka Itoobiya ayaa dhimbiilo dab ah uga dhigan Muqdisho iyo Jabuuti oo si weyn ugu dhinac dhigayay heshiiskaasi in aanu suurto gelin hase yeeshee arrintaasi ku guul dareystay isku dayadoodii ugu dambeeyay oo ahaa nabadgelyada Soomaaliland ka hana qaatay inay khalkhal geliyaan ayaa u suurto geli weyday madaxweyne geelaha jabuuti oo dantiisa ka dhaxarkay iyo sidii uu dekedihiisa u badbaadin lahaa iyo xasan sheekh maxamuud oo isaguna damaaciyay jaaniskan dahabiga ah ee ay isla heleen Itoobiya iyo Soomaaliland ayaa haatan uu ka xidmaya albaabkii diblomaasiyadda iyo doonistii ay u xusul duubayeen lixdii bilood ee ugu dambeysay taasi oo ay guuldarro iyo fashil xoogan kala kulmeen Soomaaliya iyo jabuuti oo abaabulayay ciidamo khalkhal geliya nabadgelyada Soomaaliland saanad militarina ka soo iibsaday dowladda Itoobiya hase yeeshee dhexda ay dad shacabi ku kala qaybsadeen oo qorshahaasina uu ka fashilmay ilaa iyo haatanna saanada militari su'aalihii ka soo baxay aanay ka jawaabin filna Soomaaliya ayaa haatan dhawaaq ka imanaya Addis Ababa oo aanay dhigahoodu jeclaysanaynina u raacaya dhacdooyin diblomaasiyadeed oo isdaba jooga oo aan ka farxinayn dhigaha cadowga Soomaaliland ayaa tan iyo bishii koobaad koodeedii iska daba imanayay kuwaasi oo iyaguna ku dadaalayay sidii ay isu hortaagi lahaayeen heshiisyada isafgarad iyo horumarka Soomaaliland ay haatan ku tallaabsanayso qorshayaasha ay gacanta ku hayeen Geelle iyo Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ahaa laba lambar koow sidii ay u kala qaybin lahaayeen shacabka Soomaaliland ee isaga horkeyn lahaayeen iyadoo siyaasiyiin iyo mas'uuliyiin ay soo dhexmarayaan oo isfaham ka dhaxayaan gudaha Soomaaliland ku sugan yihiin kuwaasi oo shacabka ka horkeynaya qodobada dantoodu ku jirto iyo sida loo helayo aqoonsiga Soomaaliland iyo qodobka labaad oo ahaa inay weeraro toos ah ka soo qaadaan gobolka Awdal iyo sida oo kale magaalada Lascaanood oo haatan aan ku jirin gacanta Soomaaliland hase yeeshee labada qorshe ayaa haatan fashil ku dhow waxaana soo afjaraaya dhaqdhaqaaqyadooda madaxweyne Bihi iyo Ra'iisul Wasaare Abiy Ahmed oo la soo warinayo saacadaha fooda inagu soo haya inay heshiiskoodii isafgarad u bedeli doonaan heshiis rasmi ah Itoobiyana ay si aan gabasho lahayn ugu dhawaaqi doonto aqoonsi caalami ah oo ay Soomaaliland siisay. Waxaa jira wafuud iyo wadamo kale oo la diyaariyay kuwaasi oo iyaguna si rasmi ah u ictiraafi doona Jamhuuriyadda Soomaaliland 4-6 sanadood kadib markii ay xurriyadeeda heshay hase yeeshee ku biirtay waddanka Soomaaliya. Saxiixitaanka is-afgarashada oo xafladdiisu ay ka qabsoomayso magaalada Addis Ababa ayaa wafdi ballaaran oo uu hoggaaminayo wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliland Dr. Ciise Kayd ay u ambabaxayaan kuwaasi oo u sii gogol xaadaya wafdi uu hoggaaminayo madaxweynaha Soomaaliland oo iyaguna halkaasi ka daba tegi doona qabanqaabada iyo qorshaha socda oo ah kii ay ka hortegayeen Soomaaliya iyo Jabuuti ayaa haatan saacadihii ugu dambeeyay maraaya oo aan waxba laga qaban karin
Soomaaliland iyo Itoobiya ayaa ila wareediyadu waxa ay sheegayaan in ay xiri doonaan dhamaan xuduudaha ay la leeyihiin wadamada deriskooda toddobaadka la saxeeyo heshiiska kan sidoo kale lagu dhawaaqayo aqoonsiga jamhuuriyadda Soomaaliland ciidamada militaryga iyo booliska oo iskaashi ka dhaxeeyo ayaa si wada jir ah uga wada shaqeyn doona xuduudaha iyo nabadgelyada labada dhinac iyadoo si gaar ah isha loogu haynaayo Soomaaliya iyo Djibouti tani iyo markii ay jaanta isla heleen madaxweyne Biixi iyo ra'iisul wasaare Abiy Ahmed ayaa dii sababa iyo hargeysa waxa ay xaqiijiyeen guulo diblomaasiyadeed oo caalamka iyo gudahooda dhinacyada ayaa ballanqaadkoodii inay ka dhabeeyaan uga dhigan tahay guul ay ka gaareen cadawgooda iyo cidii ka soo horjeeday cilaaqaadkooda cusub waxana ay noqonaysaa markii ugu horeysay ee heshiiska miisaanka leh iyo xiisadda intan leeg oo ay Soomaaliland hoggaaminaysaa ay geeska Afrika ka aloosanto 33 sannadood oo ay gooni u tagay guulahaasina waxaa si wada jir ah u daadihinaya madaxweyne Biixi iyo ra'iisul wasaare Abiy Ahmed wixii wararahe ka soo kordhana waxa aynu ku soo qaadan doonaa warbixinaheena soo aadan.